adigoo aan filanayn xilma lagu doortay. Ninkani waa John Garner, waxa uu ahaa majaajiliste iyo jilaar reer Iceland ah oo lagu yaqaanay fanka. dabadeed sanadkii 2009 oo uu siyaasad xumada dalkiisu qaati ka istaagay ayuu bilaabay qaab kale oo maadeyn ah oo uu gadan lahaa inuu nidaamkaasi ku naqdiyo ama uu ku diido. waxa uu yiri waxa aan furanayaa xisbi siyaasadeed oo u tartamaya kursiga golaha deegaanka ee magaalada Reykjavik. magacu xaraabo ula jeedana waa uu bixiyay xisbiga ugu wacan. waxa uu si kaftan u diiwaan galiyay xisbigiisii. dabadeedna tartankii kadib looma fadhiyin ee waxa lagu dhawaaqay in xisbigaasi uu soo baxay hogaamiyihiisana uu noqday duqa magaalada. sanadkii 2010 ayaa mudane Garner waxa lagu wargeliyay xilka maayarka ama gudoomiyaha magaalada Reykjavik. isaga iyo madaxdii kale ee dalkaba fajac ayay ku noqotay arintan, waxaana uu yiri warwaan iska ciyaarayay. laakiin waxa dhacdadan lagu fasiray inay ka turjumayso sida dadweynuhu ay uga niyad jabsanaayeen qaabka siyaasaddu u socotay, taas oo isagu xataa uu qaati ka taagnaa. markaas bay dadkii isdhaheen ninkan iska shactiraynaya ayaa xalaal dhalad isagaba ku eega. ilaa 2014 ayuu xilkaasi hayay. markii muddaxileedkiisu dhamaadayna waxa uu ku dhawaaqay inaanu kol labaad sharaxayn, waayo waaba kadeed ayuu yiri 4 sano ee uu kursiga joogay. magaalada waxqabad lagu diirsaday ayuu u horseeday sida lagu qiimeeyay. hase yeeshee dhayalkii uu siyaasadda ku galay baa tog dheer la xulay. naci aan awal siyaasadda u hayay mid ka lixaad weyn baan kala soo noqday ayuuna yiri. like muuqaalka sidoo kale share ama dariska u taabo muuqaalkan. mahadsanid.